islaamaya ayaa marka hore ninyahow, waa runtaada, ninkan dulliga ah, stupidka ah, aqoonna uma lihi, meel uu joogana ma garanayo, ma fahamtid, oo munaafiq ah, beenta badan oo ummadda yacni been ka dhaadhicinayo si uu viis u helo, kan haddaa arki lahaa gacmeheyaaba ku qaraaci lahaa, ma fahamtid, waa stupid walaal. Dagaalka jooji rashka, dagaalka jooji saaxiib. Qaladku dadkan fuus bay raasanayaan. Dabcan youtube-yada waa laga xirayaa qaarkood. Ninkii soomaaliga ah youtube ku shaqeynayay waa naqaanaa saaxiib, waana reerkii magarad saaxiib. Saacad wuxuu ku shaqeeyaana $40 saacadu ku shaqeeyaa. California joogaa magaratay, youtube-ku u shaqeeyaa, turjumaan buu yahay, kaasaaba haysanaa, ma fahanti. Haddee private geli waayaan fiidiyoyadaas waa laga saarayaa. All fiidiyooyada laga saaraya. Hadda waa maqlaysaan Rashka Boy, hadda waa maqlaysaan yarkaas anigu waa ku xiray, waa yar youtube la shaqeeyaa, waa nin dhalinyaraa, lacag badan buu ku shaqeeyaa oo qolada youtubekaasiisa turjumaan buu yahay. Youtube waxaa la soo geliyo wuxuu turjumaan u yahay soomaalida, ilaa soomaalidii youtubeka ku badatay maaha. Hadda wararka soomaalida oo la sheego soo ma arkin, hadda wadanka TV oo kale, horofadhi, waxaasoo dhan turjumaan buu yahay. Wuu fiiriyaa, wuu dhegaystaa waxyaalaha oo qurukaayo qashinkaayo dhan wuu fiiriyaa, oo sidii cajal oo kale wey. Youtubeka chicken soma ku baaraan, chicken ab saasoo kale wey. Ninkan wuu fadhiyaa qolada youtube kula shaqeeyaa, waa nin la yaqaano, magaciisina sheega ma rabo. Dabcan dignin baa siinayaa fiidiyoyada laga saaro, oo may fiidiyoyada barefada laga dhigo dadkay u qarxeen. Okay, ku soco Rashka Boy. Hadaa ka soo hadlaysid waxaa ku tiraahdaa ka bixide lihi meel uu joogana ma garanayo, ma fahamtid, oo munaafiq ah, beenta badan oo ummadda yacni been ka dhaadhicinayo si viis u helo, kan haddaa arki lahaa gacmeheyaaba ku qaraaci lahaa, ma fahamtid, waa stupid walaal. Haddaa ka soo hadlaysid waxaa ku tiraahdaa ka bixide wuxuu soo geliyay oo beenta ah, munaafiqnimada ah, waa dukhan, ma fahamtid. Viis haduu rabo waxaa inoo sheega, anaa sii kale ku siinayna viis xoolaha dohonka ah, muuqaalkaasna ka bixiyo oo beenta ka awo. Kulanti wacan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa wanaaga qoyska Alaa oo naga barateen arrimo xiiso leh, barnaamijkii xiiso geliya. Dabcan barnaamijkii oo wareysiga ahaa qeybtii koowaad waa daawateen, dadku way isu weydiinayaan. Dumar badan baa aad ila soo hadlay oo Rashka Boy dhaleeceynayo, oo Rashka Boy aad ma aragtay wax uga sheegayo. Horta meelo badan baa lagala soo hadlay, Canada, America, Europe, Sacuudi, Qatar, wadankaas carabta, Dubai, meelo badan baa lagala soo hadlay. Snapchatka ii soo weydiiyey, dad badan baa cod ii soo diray, laakiin codadka itala ii soo diray 90% codad kale ii soo diray Rashka Boy aad baa ma aragtay xafsi loo helinayaa. Dabcan xafsi cadday waa salaam iya, horta wixii rabaan dadkan ani waa faasina. Rashka Boy waxaa looga kacay gabadha maqalkeeday rabaan inay codkeeda arkaan. Dabcan waxay isku war gabadha youtuber ma ahan, runta anii sheegaya, gabadhan dad baa dhalay youtuber ma ahan, magaalada joogtaa oo kaas youtuber baa ka dhigaysaan. Waxaa dhahaysaa codkeedaa rabnaa, muuqaalkeedaa rabnaa inay kala tageen, oo ma xoog baa ku haysaan walaalow, walaalayaalow, xoog miyaa ku haysataan gabadhan? Gabadhan dad baa dhalay youtuber ma ahan. Dabcan hawl adag bay geliseen, waxay dhahdeen labada qof isku keen oo qadka soo geli, sidee isku fureen noo sharax kulah. Aabo sheekadan ay geliseen kuwa waxay iisoo qoreen cod iisoo duween, waxay dhaheen Rashka Boy iyo Xafso niyahow qadka soo geli. Dabcan waxa yaa qaldan ka funinka ugu horeeyay ma Rashka Boy ba, Xafsa hadda codkiiba ma aragta dhegeysanaya codad kale iisoo, hal codda hadda daaraya codad kale iisoo duway. Dabcan codadka hal cod baa fiican, oo hal gabar oo joogta, waxay joogtaa meelahaasi, waxay joogtaa Canada joogtaa, gabadhaas waa gabar waxbarata. Dabcan waxay la jirtaa Xafso, Xafsil awooy, Xabsooy walaale, Xafso xubiyey, Xafso cadeyey, gabdho badan baa ku taageera, madaxa ii saaranta walaal qaali, ilaahay ha ku daayo, maasha allah, family fiican baa ka dhalatay, wixiina waa calaf bay ahaayeen. Waxaa soo haray oo kale, adiga hadda hawshaadi way dhammaatay,
een gabar maaragtay hadda een waxa tahay gabar Soomaaliyeed ba tahay gabar maaragtay een maasha Allah dad badan ba leedahay ee aan waxa ku dhihi lahaa walaashay een meeshaas wanaag ka wad ee takal rashkada asaga sidoo kale een waxa aan ka hadlayaa kale gabadhi TikTok een iyadana maanta ka hadla barnaamijki gabadhi TikTok gabadhi TikTok oo rashka boy sal isku dhaha baby ha baby een baby maanta iga war dhafarka barnaamijkaas maanta way hadduu furmaya had barnaamijkaas hadda soo diinaya waa daawo doonta iyo waxa shaqadeeda ma aha xaqiiqda ilaahay ayaa og anaana kasoo hadli doona dhowr maalmood kadib inaan soo fadhiisto wax waliba jiro anaan iga dhaadhicinayo marka fadlan yaad isku xad gudbin maxaa la dhahaa dadka kale oo ninkan dulliga la midka ahna oo been abuurka sameynaya youtube kasaan isaan iyo kulligood waxaan oranaynaa niyo naftiina u naxa oo dadka yani dadka waa wayaabe haddana mugtiha fiiri haddii youtube yaalo waaweyn oo kale iga soo hadli lahaayeen maa waxba youtube xun oo yaris oo magac iyo views hadda raadinaya oo ayagana laba kun subscribers haystaan awr xeerba inuu suuq wareejiyaan waraan jirin inaa suuq subscriber oo dadkan adaniyaano lafiino u naxaniyo saan macquul maa alas ixtiraam hadda waxa waayo example haddaa soo qaato maanta ciyaartooy yar oo booni dheelo oo ronaldinho caayo oo kale waay macquul miya midaas awke maay waxaas macquul maa marka ixtiraam ala kala mudan yahay gamek waa lagu soo kala horeeyey waxa waa ciyaartan waa lagu kala weyn yahay waa lagu soo kala horeeyey waa sida military oo kale waa la kala jaga oo ma akin miya haddalan ma arkin miya fuis kale waxaa jira oo caadi maaha soomaalida dadka soomaalida bani aadamka kale waa ka duwan yihiin carabta sidaa ma aha kenyaanka sidaa ma mareyka sidaa ma aha bro dadka kale qof walba shaqadiisu ku mashqul laakiin soomaali haddaan nahay maanta cawke adiga haddaa yacni soqsaan aa soo gedad madow hadda haddii la ogaado islamarkii waxaa lasoo gelilaha youtubeka cawke maanta minneapolis soqsaan madow jidka kabta said war waxaa isku ma ogolaa nin yaro waxaa arkaysaa waxoogaa yara oo maaragtay soo galay waa ku xaasidayaan waa aragtay xaasidnimada ma garad saaxiib marka abdi waxa weeyaan wax yar waxa shaq sheegaan dadkan caqliga lahayn dabcan anaga dadka wanaagsan wax kan kuma haysano dadkaas waa dad akhyaar ah adduunkana waxa weeyaan waan gart waa ku maqlaa wax waliba ila aya qoray fulba oo maanta adduunka ku nool markuu urga hooyadii ku jiray ayaa loo qoray wax walba ku dhici doono soo waa ku maqlaa saaxiib waa sidaa walaalo waxa weeyaan ninka waa inuu si degdeg ah muuqaalka ugu bixiyo iyo ragga soo gashadayde iyo ragga soo gashadoo kale ee rag soo gashadaa jira oo ka hadlaya qofka aan wareystaa rabay xalay dee americana waa aragtay waqtiga dambe weeye africa iyo america isku mid maaha garat ha akhyaasa u sheegaya xal inaa barnaamijkan aan soo geliya rabo youtubeka dabcan dee chanis umahayn oo maaragta chanis a u waayey waqtiba u waayey waxaan ii sheegayaa rashka boy iyo wanaagga qoyska isku xira weeye haddaba ogaada usheeg saaxiib usheeg may taas waxa weeyaan youtubekiga waa ka arki kartaa ama anigi wanaagga qoyska yacni xiriirkii inaga dhexeeyo waxa weeyaan ninkaana diwaanin iu weyn oo ilaa iyo kenya waagu jooga saaxiibo ahaan jirnay marka waxa weeyaan dadku waa la isku wada weynya ha waa la isku weynyahay wuu ka hadlayaa video waa ka hadlaysaa soomaan marka usoo fariisanaysaa insha allah saddex maan laba maalin kadib aa rabaa inaan kasoo hadlo maxaa la dhahaa dee hadda haddaa idinka taabtana waxa weeyaan adduunka wax walba waa calaf maanta laba qof waliba oo yacni isjecel calafa isku keenay saa horay idinku sheegayna ilaahay hadduu qoray calafku waa dhammaan karaa yacni tan kalena hal mid aha la ogaado mar waliba nin iyo yacni okay dumarkii raggu dumarka waa jilcan yihiin sax laakiinse mar waliba ninka ragga uma khaldano yacni qofka raggaasi leeyaa eeda la saarin reer hadduu burburayana lacala incase yaa ka hadlaya hadduu reer burburayo labada qof midkood ka imaan kara qasab maaha nin kale mar walba inuu mas-uul ka yahay reerku inuu burburiyo sax badankiina waxaa leedahay dhashkaadaa nin raggeed adaa go-aan kale fadlan saa samey okay adduunkana ujeedaan wax walba waxay leeyihiin xad soo sax ma wal aad iyo aad adduunka wax walba xad ay leeyihiin dadka bini aadankana hadday isfahmi waayaan waxaa fiican ayagoo yacni dhibaatooyin isgaarsiinin
سين أو خروج بدن وجي وأنا أستل إن لو كلا حب كله غير وايد أسكو ديارين يعني مرك ملك الحتة ما أنا ما يقص علي يقص علي يقص علي يقص علي جوادة هاي جوادة أو تيك توك بيا كهلسا أو تيك توك سوغلسي أوكي أرد أنا ما أنا سوقي لين تيك توك أنا ما استعماله لو إيش؟ وأداول الساحي بيا تيك توك مستعمل رشك بوي ما قاعد أضبط بكو قربتا أو تيك توك رشك بوي كو قريبي والله ما حكله أي حد مر أنت هذا حقله أرد يوتيوب أي وصل يبر إني ما قاعد أقول وفرت رشك بوي إنستغرام أي ودي بين فيسبوك مال والبقى سوشيال ميديا ما قاعد أقول كم أنا قفا كو قرابطة تيك توك أدون كويلي جي وحاول نعب نانجر تيك توك بيكوز تيك توك أنا رجع استعمال حتى يعني خلاص وارك أو تيك توك ninkaas horta ninkaas waa garanaya ninkaas horta waxa ku garanaya een xasatob iyo aws bafo fiis ku raadi jiray ma garat waxa isku hanli jiray waa nin Soomaali jooga ninkaas waxa oran lahaa walaal hadda views repeat een waxa weeyaan wadooyin kala ku heli karta adiyo yaani waxyaabahan kale aad sameeyin hadda aniga ay u sameeyay wax kuma qabo laakiin fiidiyow ha laga saaro may fiidiyow ha ka saaro dhe aniga ما أنا لوير أو قوانيا دتك لوير بأو قوانيا أنا جا هدانا وناجا قويس كخش كبوس كحرة عن هاي حرة ده نصاب قال دتك تيك توك وسوق لينيو أو جواد السلامي سوق لينيو هو ده على سعره يا حتى وكم بشارست لوير يوتيوب ليه هاي أوكي وحاس مينينا ولا هو نمخلا يا سومالي ولا مخلا سا لينكاس حتى تقيم أو راح ولا حدو كسر ومخالكاس وحاس مينينا يوتيوب كسر هذا كبيحنا وأودنا روم سبين ورون dad badan baa maaragta oo macallimiin ah oo lawyer maaragtay youtube ku shaqeeya marka walaal aad oo nafta u naxayo aniga hadda wallahi been kuma sheegayo binaadanku waa kala duwan yihiin maanta aniga horta alxamdulillah ilaahay wuxuu iga dhigay qof degan waxana qaada xanaaqana aniga horta duxuna noqdaa been kuma sheega laakiin intaas dadkala dajiya waad iga xanaajisa walaal duxunima samaysay qof kale ha ku sameeyna fadlan hadda baraganima kula hadlooya aniga iyo wanaaga qoys waxaa kaa codsanayna muuqaalkaas ka bixi been abuuradka gabadhaas waa walaasheeda waxba inaga ma dhexeeyaan maskiinta ayadii xitaa waxa waaye niyadda ka dishay wax oo ay ahayd inaad ka dhigtay marka Come on, bro. Sikalo kuraad sumagayo iyo views. Hadda gabadha maxaa tii niyadu ka dilay dhe? Inna lillahi wa inna ilaahi raajiun. War gabadhi hadda wax ku lahaa maskeen tan maskeen tan waligeed xitaa yaani waxaan وريا ورسوق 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 رشكا بوي سوق رشكا بوي سوق وريا سوماليا جوكتا انا واحد جوكنا كينيا امريكا فيري هذا رو اسكو فاهم منهم اسكو فاهم منهم واحد كستا سمين كرنا ها واحد كستا سمين كرنا ما كرتا وناقا قويسكا ان امريكو جوكا رشكا بوي كينيو جوكا حتى اديك سوماليا جوكتا اسكو حرم منهم برادا حرادا هذا ما عرفت كقرابو waxa walba waxa weeyaan waqtiga iga warsuuga dadka badankood xarada